السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. walaalayaal meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa wakhtigu haydin wacnaado sidii caadada inoo ahaydna muuqaal cusub ayaan idin la wadaagayaa. maanta waxaanu ka hadlaynaa biyaha shacabka reer Jabuuti ay lacag ka bixiyaan, biyahaasoo ay wax badan ay ku samaystaan, sida ay biyaha cabayaan, kuwa ay karsanayaan iyo kuwa ku meedhanayaanba. biyihii waan iska wada ognahay muwaadiniinta reer Jabuuti. intan dambe xanuunada waxaa ku kordhiyey dhalinyarta 30 jirka yar ee 40kii aan weli gaadhin, ama aan idhaahdo 35 jir aan weli gaadhin, iyo wixii ka hooseeya oo xanuunkii kusii kordhayo. waxaana ugu wacan xanuunadaas sida wadnaha, keliyaha, beerka, dhiikar, macaan, maxaan ku dhahdaa cholesterol, iyo waxyaalo badan oo halkan aan kusoo koobi karin, sida kansarka oo kale. kansarka dhiigga ku dhaca, kansarka jirka ku dhaca, ka wadnaha ku dhaca, ka beerka ku dhaca, ka caloosha ku dhaca. taas ayaa ku badatay inta dambe shacabka reer Jabuuti, gaar ahaan dhalinyartii. xanuunadii aan badi dadka waaweyn ku ogeyn, iyagoo weynaaday oo waaweyn oo waayeel markay noqdaan soo baxayay, ayay dhalinyartii ku soo badanaya Jabuuti. waxaa taana ugu wacan walaalayaal waa biyaha. biyaha in chemical lagu daro sida bakteriga looga dilo. biyahaas oo adduunkaba caalamka waa la mid oo waa la qiyaasaa. dad khibrad ku leh oo u soo bartay ayaa miisaama, si miisaansan ayaa chemicalka loogu shubaa, wixii mataqaana dhibaato aan u keeni karayn shacabka. laakiin nasiib darrada nagu dhacda annaka, cadow ayaa hoggaanka dalka noo haya. cadow aan eegayn ma eegayo wax kale, ee wuxuu eegayaa in uu ka dheefo dhibaatada uu noo geysanayo. intaa wuxuu u joogo waa intaas. chemicalka looma qiyaaso, lama eega qasabadaha, baaritaan laguma sameeyo, wax miisaansan oo maxaan ku la qiyaasay maahan. waa sidii la doono ayaa loo galaya. dadka ka shaqeeya halka qaarkood baa noo soo waramaya, waxay ku leeyihiin biyaha shacabka reer Jabuuti cabayaan waa halis ayay shacabku yihiin. idinkii markii shacab uu saa laydin galay, biyahaas calooshii jirka un maahay, maskaxdana waxbay yeelaan. kolka biyihii sidaa laydin galay ee dhibaatada nii geysanaya, ubadkiina leenaya, waalidadiin laayay, maanta waxaa ay qabsatay sheekadii kuwii daalimiinta ahaa. hore waxaan idinku sheegay, qof dulmi marka uu sameeyo, dulmiga uu ka joojin waayo, ilaahay wuxuu sameeyaa, ilaahay wuu aaraa dadkii uu dulmiyay. dhibanayaashii ayuu aaraa, iyagoo noolna way arkaan. kolka taliskan mucangaga ah iyo qoyska ay ka soo jeedaanba, ee wadanka xaaraanta iyo afduubka ku haysta, ee dhibaatadiina ka dheefaya, ayaa biyihii cabaya Nestle iyo biyaha dibadaha looga keenayay. ay shirkadda gaar ahaan Nestle dacwad baa ku socota. 20kii sano u dambeeyey waxaa la helay in biyaha Nestle, biyaha macaan ee Nestle gado ee cagadaha ku jira, in ay ku jirto bakteriga saxarada laga dhexelo. si fiican hadda i dhegeysta. saxarada bakteriga ku jira waa bakteri xun oo haddii uu jirku taabto jirka cunaya, haddii uu calooshaada galana calooshaada gudaha kaa cunaya. dhibaato badan buu keeni karaa, dhibaato badanna uu keenay. kolka Faransiiskii maxkamad baa haddeed socota, baarlamaankii waxaa la leeyahay, saad maqli doontaanba, muuqaalkana ku maqli doontaan inta xagga dambe, waxaa la caddeynayaa in ay dowladda Faransiisku ay ogid. kolka halka ay ka keeneen taliskan mucangagaan hore idinku sheegay inay yihiin ilmo baadari iyo kuwa dhaxlay gumaystihii. kuwan gumaystaha dhaxlay hoggaanka dalka haya, iyo qoyskoogu iyo ubadkooga iyo kuwa qaraabo la ah iyo kuwa kalkaaliyaha u aba, biyaha ay dibadda ka soo gadanayaan ee loo soo dejinayo, laftigooga bakteri xun iyo waxyaalo daran ayaa ku jira. waa waxa keenay inay laftigoogu xanuunsanayaan. kolka ilaahay waa caadil, uu noo aaray. Ils nous ont fait boire du caca pendant 20 ans. Donc je repose ma question. Est-ce que oui ou non, vos eaux ont été contaminées C'est pas des conneries, c'est Nestlé. Ils sont en gros procès là, écoutez ça. à la matière fécale, au PFAS,
aux pesticides. Alors pendant 20 ans, on a cru boire de l'eau pure, de l'eau minérale, de l'eau naturelle. Mais en vrai, c'était une arnaque totale. Or moi je trouve que quand un groupe fraude depuis aussi longtemps, Nestlé, Contrex, Perrier, Vittel, Épar, toutes ces marques qu'on voit partout. parce que ça fait 20 ans que vous percevez des filtres, Ils ont vendu des millions de bouteilles. Toi aussi, tu as dû sûrement en boire. Elles étaient toutes contaminées. Et là, accroche-toi bien. Ils ont retrouvé des bactéries fécales. Non mais t'as de la crotte dans ton eau. C'est un truc de dingue quand même. recevez des filtres, donc ça fait au moins 20 ans que vous fraudez, que vous produisez donc de l'eau minérale qui ne doit pas en être. Et des pesticides, tout ça, des PFAS aussi, des polluants éternels. Bon ça, tout ça on le savait. Mais de la crotte dans tes bouteilles, c'est un truc de dingue en vrai là. À la limite du plastique, je m'en fous. Mais là, t'as de la merdouillasse. Et attends, c'est le pire, c'est pas ça. C'est que l'État eux-mêmes étaient au courant. Il y a des documents internes qui montrent que certains savaient. Et ils ont laissé faire tout ça. Donc là, résultat, des millions de bouteilles détruites, des forages fermés, et maintenant une enquête au Sénat. Mais pourquoi ça sort que maintenant? Pourquoi personne nous a prévenu avant quoi? Et toi là, dis-moi ce que t'en penses, c'est quand même une grosse dinguerie.